جمهورية الصومال إنها روحي كواسع صوتي نبض وحي كواسع صوتي إلي دل كذا نبض يبراقية وخورمار كسر ويسو وحي كواسع صوتي إلي دل كذا تشال ولاك إيا نبض كورا نوراتو الصومال اللي عند كوية إيا كأوي عقل قود ويحو كوبي سيئي وعليكتو دوتاهي نبض يخورمار يوحق أفسر أعزان شو حد كالصومال اللي أنا بما ناصرين حد كالصومال اللي أدواكي صعف كوري بكوري سلطاهي واك أفريكي كوكرا صعوتو أنا واحد من الرجال حتى يجي النهار كنت أقوله ترك يجي النهار كم عمله دولة الصومالية اللي دل حتى أفريقيا استعمار كوكي به وحيوبا أنتها أنا غير عليك كم من الزول والروكي بحذر عليك هذا أنا إلى تبعيد القرو تبعيد القرو هذا حيصة يا أفريقيا يوري كأوشة بتقول إلى ديدين حركي أفريقيا اللي قتيس تحيل حركي أي مبوشة قيسو هل كائن كور وتأي كذا على تأو ولا أحسن عقلي معها إلا أنا حتى ينوصل ويرتوي بحسن ذيك الأصوات عقل وارد له ومقلوا ومربعها وحنوارد من ذلك أرشار كان هاي الرياب بزلان إنا يهين داد قوبة أو حريرة أرمينا ووحوش يواتوان من دفو أرمينا داد قوبة أو حريرة أو وحقرة أو صوريد بارو مقام طيال كان مانتا لسوق قادينا وعرق من فايدة كتبتون وحرر له ولا ريال وما صوص عنا دي باتدينا قلت لا ما صوص عنا ما قال ده قالوا هو ما صوص عنا وما قال صوم له عمرنا الله هو سيادية ولا رأي إلى إحنا وما صوص عنا إلى مقارنا وما صوص عنا تجنا حد في استعمار كذي أي أي بردان نوصل وانا نبضنا أي نقطة نوانا بلار كاو حدا ما عدي كهيسا إيه ده شيء دوتا وحنكون باقينا عيد موجود هنكون نشوفه دفاع على كير الله tantaasi samayn maaya wixii ku soo duro way si xilaya taana hal ogaado marka waxa horeysa waxaan leeyahay umada reer Soomaaliland intii la halka joogta iyo intay laga maqanba hambalyo ayaan u diraya 82 kamay la soo noqoshadii ee xornimadeena sanad guradii 72 waxaan ilaahay uga barayaa inay nabad ku waaraan iyo barwaaqiya bashar taasanu rajaynayaa halka waxaan kaga faa'iideysan lahaa shaqaaqada ciidda ku weyn ka socota dadka walaalhee islaynaya waxaan leeyahay wax alla waxa isku leeyna sawab cina dabo dagaalka joojiya oo ilaahay inoo noqda oo nabad dadkii laga dhiga xikmad alla xikmad soomaali markay isdilayso isku dishaa ma jigo macna laan bay isku dishaa waxaan idin leeyahay dad sokeeyaaga tiin meel wada degan meel aad kala qaxdaanna ma jiro anuu deegaankan waan garanayaa waad wada degantiin aqal qalbi ku dhagaya marka walaalayaal waxaan leeyahay dagaalka joojiya fariin taasiiray dawayn noqoto inay ilaahay ka rajaynaya Soomaaliland waxaan halkan ka oran lahaa waxa ugu weyn ee Soomaaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye dardaarankaygu waxa weeye annaguna horaan ugu soo shaqaynaynay madaxweynaha cusubna inuu taa ku shaqaynayaan aaminsanahay taa sidaan uga midhi dhalin lahayn ayay ku xidhan tahay qadiyadeenna iibkeedu taana aan ka wada shaqayno oo ciddii kolba xilka haysa ha lagala shaqeeyo ilaahayna waxaan baryayaa in himiladeenna inagoo isku mid ah oo isku duuban oo aan iskala gurin oo uryadiirkeeda insha allah inaan gaadho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha madaxweyne ku-xigaha madaxweynihii hore madaxweyne ku-xigayaashii hore intan shirkan caawa isugu wada timi waana wada salaamayaa anigu waayadan hargeysaan baa u badbadnaa intii xagga aan ku maqnaa waxaa la odhan jiray ducee waxaana ku ducayn jiray roob waxaan malaynayaa caawa hargeysa inayna iga baahnayn inaan roob ugu duceeyo waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan shirkii burco ee lagaga dhawaaqay
arrimaha Soomaaliland goobjoog baan ka ahaa, kiiboorana goobjoog baan ka ahaa. Intiise shirka boorame ka bacdi hawlo Soomaaliland kama qayb gelin, waana laygu yidhi hadalka gaabi. De inaan idin salaamo unbaan u malaynayaa in layga rabay in laan duceeyana anaaba ka cudur daartay. Waxaan uun rabaa halka inaan ka idhaaho wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo Soomaaliland, meel fiicanna waa noo marayaan, nooma sab dhammaan. Aan ku celiyo wadahadallaa laba sana ku dhowaada yaa annaka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliland noo socday haddaanu khaatuma nahay. Wadahadalladaasuna meel aad u fiican bay noogu marayaan, nooma se dhammaan. Waxaan rajaynayaa 18 May haddii Ilaahayba nabad iyo caafimaad lagu gaadhsiiyo, anoo mar kale wadahadalladiina waa noo dhammaadeen, cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Soomaaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah oo waxay mudan tahay dib u dhisidda Soomaaliland, annaka oo miir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aad uga baaraan degnay yaanu aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin. Dee waxaan rajaynayaa bal markaa dambe insha allah ama ka horba inaanu hawlahan soo afjaro. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda sharafta leh ee qaranka hore iyo mid dambaba, marti sharafka inala joogta ee caawa ugu mudan yahay safiirka Ethoobiya ee halkan inooga soo jeediya Haboleed, kadiginba waa salaamantiin. Waxaan erayga aan leeyahay waxa weeye, dadka reer Soomaaliland, ummadda reer Soomaaliland meel kastaba ha joogay, yar iyo weyn, sanad guura wanaagsan, mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo, mid soo noqnoqota Ilaahay inooga dhigo. Hambolyo, hambolyo, hambolyo aan leh dadaalkiinuubay xididda ku yaalata, ilaalintiinana way ku barwaaqaysanaysa. Waxaan kaloo jeclahay halkii madaxweynihii hore daahri aala maray, war dagaalkaa bari maanta ka socda talinoo ma aha, hor dagaal sokeeya gabigiisaba guulna male dardarna maaha, dagaal sokeeye guul laguma gaaro. Aan dhiigga daadanaya wartolow noo hiiliya qoladiinaa dagaalka ridiis, waar dagaalka naga joojo. Haddaydan idinku isnowraynin intayada kale dhowra Ilaah baadi ku dhaash. Dagaalkaasu ha inaga joogsan, dagaalkaasu ha inaga joogsan waaye. Waxaan kaloo jeclay inaan erey ka idhaaho dalku dagaal buu ku jira, dagaalku dagaal laynagu xasbay buu ku jira. Waxaa kaloo igaga daran gubaamada ilaa bisha 15-keedii dhacaysa ee ugu dambeysa kii shalaytee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland. Diig dambooddaa tan weeye wax wanaagu sawooda ma jiro, annagu diig diyaar uma nihin oo dagaal uma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaasi u taliya inay qabtaan oo yidhaahaan warta nooma waaye. Wasiirkii difaaca Puntland ka horreeyay
توا مغلي سيرو من هاي راعي ذا نورور سياه هذا الكيسي وقال مركا دي ملا وير الدبير هذا محسين هاي وردك الدفاعي سوا قادقنا هاي وانا هين اللقويد هين اللقويد واي هاي لابد قولنا مات لابد قولنا حبت الدجنتا حبت الدجنتا لابد من مقعو ديبان قوهاد لهيا قدومي لابد قولنا وانا هاي وحان مر لابد كسو عليني حان كسو عليني إلا هاي مات أو كالي هاي رقصو عليون سو عليش إلا هاي وحان كبر يا إنو نبضي نقصي نبض يا خير يا عينين قبلي إله ونوغوا إله ونوغوا عندي دون السنة إله ونقشوش مرة بنطقة على النوم وهي هاي آليات وشركوا ما تسيني هاي ملحوينها إلوها الشركة إلوها بابلينة هذه يا أبا رغم هذا غيرها وسلامتي